بس وي حرنيمة عن كل نولا هذا ما بليبو وايو وايو ودن كان إنه بتقليل الميقة عن كل نولا واقوركو يا لحا عفادة شاوريقة يدق مدد الركين لي وحا حافادة اللوغاقة حي برع بهبيسان او دادك الدشاء كواسو هبين كي دادك كان دعا وحكا ستوي ستان مركا أمنيقة حافادة أدو حوية مركا دادك حافادة أمنيقية وان شكورت ايكا قادران وحان اوشيقينا إنه فيرما قار اوشيشان حافادة أمنيقية قانتو كبحي حافادة مروك حاد كي دي دافتا ايا كجرتا داعا يدلكو نول الماميات كايو هالكان كان نغضي حسين محمد جمال وحا وهاويل ير او نلاشو بلا ووهيد وشاقيساني يهمي بدان ايونا نلاشا كلاها balse waxa xaafadii ku soo barbaaray ku dilay tuuga dhacda dadka kuwaas oo caadeystay dilka hooyo faadumo jamaal abdullahi waxay dhashay wiilka ay dileen kooxda burcada ahi waxay la ilmeeyneysa xaq darada looga dilay wiilkeedii ay jecelayd rabbigii hibadii ii dhiibay ayaa haddana iga jeclaaday alxamdulillaah laakiin gacan ka xaq daran ayaa cunugayga iga dishay maanta abasho ma muujin kari yacni waxaan la calool xumaanayay waxay tahay aan dacwo u jeedisan waayey yaa haddaan dacwooda xataa yacni aan u jeedisan waayey ma u dhalanin ani waddanka waxaan kasoo jeedaa waddanka oromiya khaasatan magaalada baale aan kasoo jeedaa yacni laakiin waxaan ku dhashay oon ku barbaaray hooyadeeda raxweyn ah waxaan ku barbaaray magaalada xamar weligay waddankaygi maanan tegin yacni waxaa yeelana waxay tahay meeshan aan ku dhashay yacni hibadii ilaahay siiyay alxamdulilaahi qadarta ilaahay waa ogolahay alxamdulilaahi alxamdulilaahi inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun xaafadda shawriga degmada dharkeenley dhaqaaq dadku ma samayn karaan habeenkii iyagoo ka baqaya dadku in la dilo ama la dhaco cabdikariin maxamed waa mid ka mida macalimiinta xuseen maxamed jamaal oo ah wiilka la dilay wuxuu ka sheekeynayaa dhibka xaafadda shawriga ka jira xaafadda waxaan aragnaa keliya tuuga iyo macuusile aan aragnaa yarkan wax dileena waxay ahaayeen tuuga iyo macuusiley dhibka hadda intuusan dhicin aniga waxaan deganahay jidkan naga dambeeya hadda deganahay habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday micnaha waxaan rabaa xoogaa inaan idin tusaaleeyo dhibaatada xaafadda ka jirto habeen habeenada ka mid ah gabdho mid aan kuwaani la dhashtay iyo mid kale ayadana deriska ahayd xilli imtixaanay lahaayeen imtixaankooda wax diyaariska markay ka imaadeen ayagoo isoo sagootiyey jidka ayagoo joogo tuuga kuwana tuuriyey ku qabtay kuwana qoriyey ku qabtay gabdhihii waa qayliyeen markay qayliyeen anagaa kusoo baxnay xaafadda xoogaha waxaa ka jirta rabsho kalena way jirtaa oo ciyaalka xaafada meelahan kor ka imaaday ciyaal xaafadan degan oo israbsheeyana way jirtaa marka annaga waxaan u malaynaba ciyaalkii rabshada waday inay yihiin aan u malaynay waa kusoo orodnay iskooba iyo wixii markaas inoo dhowaan la soo wada orodnay gadaal dambe markaan kusoo dhowaanay qoryaana loo soo jeestay xabadan noogu soo furay ilaahay mahadiisa habeenkaas koran nooga dhigay aabba jamaal cabdullaahi waa aabbaha wiilka la dilay waxa uu fadhiyey meel aan ka fogeyn halka burcadda ku dishay wiilkiisa wuxuuna shabeelle t v u sheegay in weli cabsi ay ka jirta xaafadooda walaalo horta dhibka xaafadda yaallo maanta dhibka dadka inaa qabo soomaali inaa qabto laakiin aniga xaafaddan shooriga dhib aad iyo aada qabnaa wax haddanu bilaabatay ma ahan wiilkay keligiis kaama bilaaban isbuuc kasto maalin kasto habeen kasto ma rafaada joognaa moobeel xaafadda iska dhaafe nafteenaaba la figana maqrib diligaa guryaa lagu kala ordaa nin macwiis wata daarka waa la ordaa laba qof dhalinyarada waa la kala ordaya xaafad dhibaada yaalo ilaahay naga soo gaaro ana wiilkeyga waa la dilay alxamdulilaah markii la dilayna waa joogan meeshaa fadhi meesha lagu dilay agta wiilkeyga nuskii shanka tallaabo nooma jirin waxaa wiilal dhalinyaro badan a meesha fadhiya anigana meeshaa fadhiyey xaafad shoorarka meel ka mid tahay marka wiilkeyga iyo wiilal badan meesha fadhiya laba wiilaa soo marta oo qoryo wataan oo dadan macwiisi ku dadan macwiisle la yidhaahdo markaase ciyaalkii woow waa ku ooriyeen haddii ku ooriyeen kabacdi wiilkii xabaday xagga ka soo rideen wiilkiigay ku dhacday alxamdulilaah ilaahay isii hadda ilaahay ka qaad laakiin xaafadda shooriga maanta dhibkeeda ma yaro xaafadaha muqdisho ugu liidta inay tanbaleena gurigaa dhiseena ma dhisi karno gurigaa dayactirna ma dayactiri karno degmadaa tegey warqaddaa soo goosatay kuuma shaqeeyayso faadumo jamaal cabdullaahi waa eedada wiilka la dilay waxay ka dalbanaysaa dowladda federaalka soomaaliya inay cadaaladda keenaan dadkii dilay wiilkooda waxaa naga baxay wiil 17 jira hadda ogooday bisha labaad waxa laba bilan ka qaatay 18 sano ma fahantay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiso wiilkayna wixii dilay wax alla inay noo raadiso oo dadkaas aan ka mid ahano soomaali annaga waxaan ka sheeganayna ma lahan hooyadeena waa naag soomaaliyeed soomaaliya ku korna iskoolna soomaaliya ku dhiganay adduunyada aan leenahayn maanta soomaaliya ku yeelno soomaali maanta dhib ay nooga garsta ma lahan waxa aan ka sheeganayna ma lahan laakiin waxaan codsanaynaa
عصنينا هادنا دولة دك عصنينا قريان عشر واحد بحنا ما فهمتي واحد كستو إيه سومالي إيه تاي والله قبسنا سومالي أنا هنا وحارنا ويل كان دي جيسة إننا للراديو أضد كدي للراديو أبا جمال عبد الله وحود دعوه ذي سلقة دك ما دركين لي بل سلقة وأقول راديو وأيدت كدي لويل كيسة وحونا كواي وح جربه ها ها تيدي ويل كي كور حافظ الله صوغل ويل كي كور دور مرة الله صوغل حافظان وديال كرقميت كرنا إنا بحني تليها أوتغني تليها وأوتغني وحناق وانا حافظ والله اللي وارد جديدة وهبين كي مغرب كديلقى ولا كالأوردة ثم نكون سعل دلقى ولا كالأوردة نكسر موبيل كسر الأوردة ولا صوغل اللي جاي كمر كل سال زيي ولا صوغل إنه لوسا أنا حبسي حافظ وابجيفو ويسنه مركز تليها مركز أوتغني إن شاء الله ما نكبل ولا هني لقبراوي ما نتقول رست طبعا قف أوتغني ما نكلا أوتغني هل هبين نويمي تليها وماسيني لبس عبين نويمي بناك لو صوغل بحي واجد بي إسكو هبين كي صوغلين حافظ النبض مجرتو لبيالو حافظ الشورج هلا جسوق جارو واحد يرو نبض مجرت ماشان معويز لي نبى معويز لي ليه هذا معويز كسوق ده يعني قريه كي وتر كي موبايل حتى موبايل ديكاوين قريه هو قراعي يعني. ولي قيس كجمال عبد الله waxay isku dhaafinayaan xanuunka dhimashada wiilkooda isla samarsiin iyo inay weel ka dhigtaan xasuusta iyo sawirada wiilkooda dad badan oo la dulmiyeena waxay dawladda uga fadhiyaan in dadka dambiyada geysto cadaalad la horkeeno halkaan u jeedaan waxa ku sugan qoyska Xuseen Maxamed Jamal oo ahaa wiilka la dilay sidoo arkaysan waxa halkaan joogo waa waalidkiis waalihiis iyo qaraabadiisa xaafadan waa xaafada Shawriga waxa ka jirta qatar aad u xoogan waxa jirta inta badan dilal ka dhacayaan ay geysanayaan dad macuusi wata dilkan waxa la dil kale ayaa kooray dad kale ayaa lagu dhacay xaafadan hadda waxa laga dareemaya murugo aad weyn maadaama uu aha wiil hadda soo baxayo korriimo badan la galiyay laga filayo mustaqbal dilalka noocaan oo kale ah ayaa magaalada Muqdisho maalmihi ugu dambeeyay ku soo badanay waayo dhowr degmo ka tirsan dad ayaa mid lagu dilay qaar ayaa xabada lagu dilay waxayna fariin u dirayaan dawladda federaalka cid kasta wax ka qaban karta maxamed ciise koona shabelle tv muqdisho